bu'eela media caawinaadda wiilka yar sida jirka ee hamiga iyo hanka leh aad caawinaysaan ha idinka aato caawinaad sax ah ayaysan idinka naqanin inaad ku kala kacsanaysaan wiilka yar qawda maqashii waxnaha u qaban aad ku wadaan we the best another one titi cadde assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu waanigoo ah maxamed xasan youtubeka daawanaysaanna waa titi cadde meel walba aad dunida ka joogtaani si walba muuqaalkayga idin soo gaari doono niyad samee kalgacal ugu soo dhawaada channelkii waa ku mahadsantihiin daawashada videodan soo geli fadlan haddii aad ku cusub tahay ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad ama aad subscribe laani daawan jirta daawade waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarta channelka gambaleelka furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyey videoga like saar aad iyo aad u mahadsantihiin intaasoo dhanna lacag maaha waa free sida caadi dhaqankeedna ku soo dhawaada muuqaal cusub muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo wiilkii ugu yaraa youtubeleyda soomaaliyeed ee ku noolaa magaalada muqdisho maxamed yare ayaa rabaa inaan reactionka bixiyo maxamed yare jenaralkiisa hoos ayaa idin soo dhigi doonaa cid kasta oo ka hesha wiilka subscribe u saarto hoos ayaa idin soo dhigi doonaa haddii ilaah yiraahdo wiilka yar ayaa reactionka bixin doona oo la kulmay taliya landere maxamed yare ayaa rabaa marka hore iyo taliya landere inaad ila aragtaan ood ila daawataan haddii allah awoodi la ogolaado oo inaa la jiloyaa meeshaan waa ujeediin taliilandere waxaaba loogu naxsaday markii horeba waa loo ooyey maxaa kugu dhacay markuu yiri wuxuu dhaa cunuga soomaali weynuu ka caban wayaa sababtoo ah wuxuu yiri janalkeega 2000 waa dhaafila ayaa subscribe lii ma saaro marka adigana dadka uu ka cabanaya kamid noqonine hoosa kuu soo dhigaa subscribe saar mar kale ila daawada bal waa ujeedin wiilka yar taliilandeer wuxuu weydiinaa yaa taageertaa wuxuu yiri bu'eela media iyo munir bu'eela yaa kusoo garab qabtay yiri bu'eela media ayaa isoo garab qabtay wiilka yar inaad soo garab qabateen wuu idin qirsan yahay haddaad tihiin bu'eela media waa idinkaga mahadcelinaynaa balse waxyaalo badan oo waxaa jira haddana xag farsamo ay khaldan yihiin tusaale ahaan dadka idinku xiran bu'eela media ahaan oo idin daawada mar walbo waxay commentiga idinkugu soo qoraan aaway wiilka yar channelkiisa waayaad usoo bingirin la'diyiin waayaad usoo hoos usoo dhigi la'diyiin ha ku kala kacsanina wiilkan wiilkan channelkiisa u dhaafa videoga channelkiisa usoo geliya maxaa u isticmaalaysiin videoyadiisa marka dadka idinku xiran ayaa xitaa fikirkaasi qaba wiilka yarna inaad caawinaysaan ama aad caawiseen wuu idin qirsan yahay balse maxaa khaldan bu'eela media caawinaadiina ma waxay noqotay inaa wiilka daniina gaarka ah aa ku fulatishatiin maxay noqotay caawintiina inaa wiilka yar lacag ka samaysiin mise wiilka yar inaad bulshada bartiin oo daniyiisa gaarka ah aad u fulisiin mar kale taliilandere iyo maxamed yare aan daawano wiilkan waa wiilka ugu yar youtubeleeda magaalada muqdisho gabar ayaa jirto oo la yiraahdo muwado gabadhaasi waa taqaaniin magac maskiima ka ah waa gabar ah anigu naftirkeyga aan jeclahay daawashadeeda maxaa yeele mar walbo waa gabar iga qoslisa
gabadha markii laga soo reebo wiilka waa wiilka ugu yar ee YouTube magaalada Muqdisho ka dhisan leh. Wiilkan wuxuu ku cusub yahay YouTube-ka, ugu yaraan 2 bilood ayuu laga yaabaa inuu YouTube-ka ku jiro. YouTuber badan ayuu ka soo muuqday YouTube-kooda sida Xasan Top, Durdur Media, sida Sheekayr Official oo kale. Wuxuu ka soo muuqday Bu'aala Media wax badan. Sharma Boy waa wiilkii ka yaabsaday iyo Nini Dance. Haddana maanta wuxuu la kulmay waa ujeedeen Muuse Landeere taliyaha Away Dhaxan. Laakiin videogan sababaha aan reactionka ugu bixiyay waxaa kamid ah Bu'aala Media oo wiilkan inta badan janelkiisa uu kasoo muuqdo oo inuu garab siinayana bulshada ugu muuqato, wiilkana uu qabo fikir ahaan in Bu'aala Media ay garab siiyaan oo garab qabteen, balse haddana cilado baa jiro. Ciladahaasi waxay kamid yihiin xagrashada dadka Soomaaliyeed ee mar walba isku hayaan. Wiilkan waa YouTuber Maxamed Yare Janaal la yiraahdaa. Okay, adigana waxaa lagu yiraahdaa Bu'aala Media in la wada shaqeysto, la wada daneesto, wax dhibaato kuma jirto. Laakiin markii ay noqoto aniga keligii ayaa daneysanaya, taas ayaa dhibaato soo galeyso. Tusaale ahaan, wiilkan waxaad sheegaysaan ama uu sheegaa inaad idinka caawinaysaan ama aad garab siiseen. Haddana markii aad video soo gelisiin, wiilkan janalkiisa hoos uma soo dhigtiin dadka si ay ugu sahlanaato janalkiisa inay booqdaan oo ay subscribe u saaraan. Mar walba community-giina wiilka ma soo saaraysiin si ay wiilka loo caawiyo oo subscribe loo saaro. Caawinaadu kaliya ma ahan in aad la kulansiisiin Nina Dance, inaad la kulansiisiin Sharma Boy, inaad la kulansiisiin Muuse Landeere. Laakiin muhiimadu saxda waxa waaye inaad bartiin shacabka idinka idinku xiran ee idin daawada. Sababta waxay tahay faa'iidada wiilka uu yiraahdinayo waa in ay bartaan bulsho badan si uu hadhoodi ugu shaqeysto YouTube channelkiisa, si uu u helo macaamiil badan oo channelkiisa ku xiran oo subscribe u saaran. Sidaa darteed Bu'aala Media 2 hal kala saaro, in wiilka la caawiyo oo loo caawiyo si Soomaalinimo ku jirto, si dhalinyaronimo ku jirto in loo caawiyo, iyo in wiilka lagu kala kacsado oo daniina gaarka aa ku fushitaan oo lacag ka samaysaan, taas in la kala saaro. Sababta waxaa waaye wiilka hadaa caawinaysiin si sax ah bulshadiinu ula wadaaga, wiilka usoo bingareeya waa ujeediin hadda inta qofood ee janalkiinu kusoo qorayso maxaa la yiraahdaa wiilkan janalkiisa aabo, wiilkan janalkiisa u dhaafo, wiilkan ha ku kala kacsanina. Tusaale ahaan Bu'aala Media okay, Bu'aala Media video Bu'aala okay, so Bu'aala Media okay, waa kana Bu'aala Media waxaa la yiri Maxamed Khadar wuxuu yiri janalkiisa usoo dhig wiilka adinkaba subscribe ku raadinoya bay uu kusoo yiri. Xamde Xalane wuxuu soo tiri Bu'aala Media Maxamed Yar videogiisa inaa YouTube-kiino dhigataan ayaa YouTube-kiisa dhigtaan ayaa fiican, maxaa usoo gashataan waayo asaga caawinaysaan, laakiin garab gashata asiga ayaad caawinaysaan laakiin garab buuxa siiya wiilka yar, ma ahan inaad kaaga ku kala kacsato. Aaway ciwaankiisa, aan u saarno wiilka. Bu'aala Media wax jira ma tihiin, cunugan YouTube-kiisa linkiga description-ka soo dhiga ama commentiga koowaad soo dhiga, aan u kala kicine. Waa ujeediin marka dadka idinku xiran ayaa sidaa u cawanaya. Marka waxaan idin rajaynaa haddii aa wiilkan wada shaqaysanaysiin ceeb maahan, waa wada shaqaysan kartiin, waxwaa la samayn kartiin, wuu idinla samayn karaa, taa dood kama daagna. Laakiin danta ha ahaato dan
labada janal faa'iido u ah only iyo noqonin janal faa'iidadiisu ay tahay bu'aalameedii keliya inuu qaadanayo ha naqdo janalka maxamiirana inuu qaato faa'iidada iyo bu'aalameedia si loo wada noqdo dad siman oo wada shaqaysanaya waxay uga faa'iidaysanina wiilka danaha yar ah oo qabanaysaan taa waa iga digniin fiidiyo intaana kusoo gabagabeyna tan iyo kulantideenna dambe waa tiiti caddo idin leh.